wanaagsan meelba joogtaan markale too dhamaantii meelba joogtaan iyo si kasto aad noo daawanaysaan waxaan u gudagelinaa sheekada koobaad ee barnaamijkan saaka ku soo qaadan doono waxaana soo qabanaya wadanka Liibiya iyo dagaalka xoogan ee u dhaxeeya dagaaluga Khalifa Haftar iyo dawladda uu caalamku aqoonsan yahay oo aad moodo in taageeradii uu Turkigu u fidinayay ay noqotay dawlad dhaxamaysnayd oo dhaxantii ka kacday kadibna hadda xilfaha wax u qaadaysa barnaamijka sheeko la xiriirta oo ay ku saabsan arintaas aan soo qabto wadanka Liibiya muddaba waxaa ka taagnaa dagaal xoogan oo u dhaxeeya dhinacyo kala duwan taliyaha xoogaga mucaaradka Liibiya Khalifa Haftar ayaa waxa uu ciidankiisa ugu yeeray in ay isu aruursadaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen Turkiga oo ay dawladda u fadhigeedu yahay Tripoli ee ay Haftar iska soo horjeedaan ay ka caawisay in ay dawladdu guuleysato guulo kala duwan ka soo hoyso ugu horeeyso in caasimadda waddankaasi Tripoli uu farabaan ku hayay dagaal la dhinacyo kala duwan kaga wada Khalifa Haftar in dib looga riixo horumarkii ay dhawaan sameeyeen ciidanka dawladda caalamku aqoonsan yahay ee ay ku qabsadeen saldhigga ciidanka cirka ayaa waxa uu hakiyay guluf sanad jirsaday oo ay wadeen ciidanka Khalifa Haftar ee loo yaqaano LNA Libya National Army ciidanka dawladdu waxa ay sidoo kale yareeyeen halistii xoogga Haftar uu waday ee ahayd dhinaca dawladda iyo in waliba taageerada dawladda iyo sida Tripoli magaalada ay haysatay caasimadda ay ku shaqeyso in ay waxyeelo gaarsiiyaan iyadoo sidoo kale to Khalifa Haftar culayska badan ay ku haysay iyadana in taageerayaashiisa Imaaraadka Carabta Ruushka iyo Masar ay ku qaadi lahaayeen weerar dhinaca cirka ah taasi uu leeyahay halistaasi hadda way soo gaabatay maalintii sabtida ahayd ee toddobaadkii naga tagay ciidanka dawladda caalamku aqoonsan yahay waxa ay horey ugu siqeen degmooyin ka tirsan magaalada Tripoli halkaasi oo ay sheegeen in ay ka soo saareen miinooyin iyo waliba qaraxyo ay geliyeen ciidanka Khalifa Haftar ciidanka Haftar waxa ay sheegeen in ay dib uga gurteen goobo dhowr ah laakiin ay sidoo kale to weerar ku qaadeen xerada militariga Yarmouk ayna dileen isla markaana qabteen kuwo ka soo jeeda ciidanka dawladda iyo waliba waxa ay ku tilmaameen cadawgooda fariin maqal ah oo uu soo duubay Haftar ayaa waxa uu ciidankiisa ugu sheegay in ay la dagaalamaan waxa uu ugu yeeray gumaysiga Turkiga ilaa iyo inta ay ka godoominayaan kana guuleysanayaan cadawgooda waxa uuna soo qaaday taariikhda mar ay asuumeen waa Cusmaaniyiintii maamuli jireen waddanka Liibiya isaga oo sheegay wixii ay Cusmaaniyiintu Liibiya horay uga sameen jireen oo ay iska xoreeyeen in uu doonayo in ay haddana ku celiso dawladda Turkigu taana marna inaysan yeelinin waxaad abuureysaan haybad inta aad la dagaalamaysaan gumaysiga damcay khayraadkeena in uu gurto waxa yiri Khalifa Haftar dagaalna waxa uu yahay marba waa dhina guushu waa xageena marnana ma yeeli doono in ay naga guuleystaan niman doonaya inay shacabkeena iyo dalkeena gumaystaan khayraadka iyo hantida guud ee waddankeena ku jirtana ay aruursadaan hadalka Haftar waxaa la baahiyay iyadoo madaxweyne Trump uu codsaday in si degdeg ah loo damiyo xisadda dagaalka Liibiya isagoo la hadlay dhigisa waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu bedelay dagaalkii Liibiya isla markaana uu ka weeciyay dagaal sokeeye halka kaliya ee Liibiya waxa xal siyaasadeed oo la isugu yimaado oo ay dhinacyada ku wada hadlaan Haftar lagu ogolaysiyo in uu hor yimaado dawladda uu caalamku aqoonsan yahay isaga oo aan gorgortan kale tagelinin aqoonsi buuxana uu dawladdaasi siiyo waxaa sidaasi leh wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga
awooda dhanka cirka ee Turkiga ay ku taageerayaan dawladda Liibiya iyo waliba ciidamada laga keenay Syria ayaa wax weyn ka bedelay xaaladda dagaalka Liibiya isla markaana hakiyay isku day socday 14 bilood oo Khalifa Haftar uu doonayay inuu ku qabsado caasimadda waddankaasi Liibiya Tripoli guldarrooyinka Haftar ayaa waxaa horseeday diyaaradaha drogistka loo yaqaan ee waddanka Turkiga kuwaasi oo burburiyay habkii difaaca gantaalada ee waddanka Ruushku uu siiyay Khalifa Haftar taasi oo lafteedu wax weyn fashilisay marka loo fiiriyo dhinaca caawintii Ruushka ee waddanka Liibiya dagaalka ka socda waliba gaar ahaan Khalifa Haftar uu siinayay maalmihii u dambeeyay waxay hawshoodu indha ka dhowr iyo waliba dhabanahays noqotay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Masar oo iyagu si weyn u taageerayay kadib markii uu Turkigu soo farageliyay arrinta Liibiya taasi oo la leeyahay cabsi badan ayay ka muujiyeen waxa ayna joojiyeen carcartii ay wadeen ay Liibiya ee Khalifa Haftar ku garab taagnaayeen wadamada caalamka qaar kamid ah ayaa iyagu waxay leeyihiin waxa loo baahan yahay in arrintan wada hadal laga galo isu soo dhawaansho wadamada dhexmarana la helo waa waxyaabaha ay wadamada qaarkood iyaguna ku andacoonayaan balse Khalifa Haftar guuldarrooyin ayaa 27 u dambeysay waliba guuldarrooyin isla xiga ayaa soo wajahayay taas oo ciidamada Turkiga iyo waliba guluf u wato oo ciidamo Suuriyaana baa sabab u ah la leeyahay Cabdi Axmed soo dhawow ninkii Khalifa Haftar ahaa wuxuu ruculeeyo oo uu isku dayo in uu isagu wax la qabo waxa weeye ganafka loo dhigay oo hadda culays badan ayaa saaran isagii baaba cabanaya inkasta oo uu leeyahay hadda wixii ka dambeeyay dagaalka nagu Turkigu ku wajahan yahay dagaalka Liibiya sida ay dawladda Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Mabluk Davutoglu uu sheegay ma muuqataa in dagaalka Liibiya waji kale yeeshay oo Turkigu wajigi bedelay horta dhowr jeer ayaa waxaan ku sheegay maaragtay intuu Khalifa Haftar meesha ku jiro wax hagaagayo ma laha dabcan kolay mana aha maaragtay general Biti u leh xagga dagaalada markii la fiiriyo taariikh ahaanba laakiin su'aasha muhiimadeeda aad i weydiisay horta waxaad moodaa haddirtan arrinta Liibiya waji kale ayay qaadanaysaa dhowr jeerna kolay maaragtay miiskan howraarsan ayaan waxaan ka dhawaajiyay in Turkigu aad moodid uu hoggaanka u hayo maaragtay Recep Tayyip Erdogan yacni maaragtay in ay khaalis ka tahay sidii maaragtay loo badbaadin lahaa danaha shacabka reer Liibiya marka Soomaaliduna waxay tiraahdaa shiine inta badan mootay taariikhda ayada isqortaa marka sawirka maanta ka oogan Liibiya waxaa si fiican loo fahmi karaa haddii aan taariikhda dib ugu laabano Liibiya waxay ahaan jirtay ama waxay kamid ahaan jirtay maaragtay caalamkii Cusmaaniyiinta ama maaragtay boqortooyadii Cusmaaniyiinta the Ottoman Empire oo burburkiisa kule waxaa 1911kii laakiin waxaad moodaa maaragtay qarnigii 16aad xilligii maaragtay ragii la dhihi jiray sida Sina Pasha ayaa Turkiga ama Cusmaaniyiinta waxa weeyaan gacan sare ayay ku haysteen maaragtay Liibiya muddo 75 sano ayay maaragtay Ottoman Empire ayuu ka talin jiray maaragtay gudaha dalka Liibiya sidoo kale taariikhdu waxay dhigaysaa ugu yaraan 33 barasaabyaal oo Turkiyiin ah ayaa hadda ka hor soo maamulay dalka maanta loo yaqaan Liibiya marka hadii aad fiirisid boqortooyadii Cusmaaniyiinta matalay aad marka hadii aad fiirisid haddirtan waxaad moodaa dagaaladan maalin dhaweed dhacay in maaragtay ciidamada Turkiga oo badbaadinaya shacabka maaragtay Liibiya anigu saan aaminsanahay iyo maaragtay dadka siyaasadda indhaindheeyo intooda badan ayaa waxaad moodaa maaragtay guul aan caadi ahayn ayaa u soo hoyaday sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen maaragtay hub aad u culus ay maaragtay uu Haftar leeyahay hubkaasna waxaa la aaminsan yahay khaliijka iyo maaragtay wadamada isaga taageerayo in laga keenay gantaalada qaarkood waxaa la leeyahay Ruushka kuwa lagu sanciyay waayo Ruushka iska lahaa oh yes marka ta kale ayaa waxay tahay muuta hub waad haysan kartaa ciidan waad haysan kartaa oo ciidan tababaran waad haysan kartaa laakiin kaliya dagaal markaad gashid unbaa la ogaan kara tayada maaragtay ciidankaaga iyo kartida aad leedahay marka waxaad moodaa
طيب اردوغان دك قار ايا وحي كومي تلاين مانتا انو يهي قفكي سو علين لها عثمانيين تا the Ottoman Empire قفكي سو علين لها دبعا كولي دك ساس ايا امين سيهين مركا وارهن لوفا ديو وارهن لوفا ديو دولدو حاجر دورا ومودوين كودن بي بارهن تليبيا سكاشك لها هذا ضد كديب يا رقلي إنه الدولة ده السيد وين أتها غير يا خليفة حفتر فرانسيس با كمذا غريك با كمذا قبرص با كمذا وحكم ذا إمارات كعربتها سعودية مصر روش أنت هذا عدا يستي ورقاضة برت جداش هذا مداها جداش يسقوا كرتها وحكم عمولا ينوى إيران ورينا يلا سكلا سعودا تركي وسوفر جلي حد مودا حتى الدولة ده هي يالله هي سعودية يوضع هذا الذي يو xoogii inuu joogsaday markoo turkiga meesha soo galay isbeddelka ma turkiga lagu ixtiraamayaa baan isleenahay oo bal haduu isagu soo galay dawlad weyn ma meesha soo gashay inuu kaadina mise qabsi turki laga qabo ay dawladahan uga gaabsan karaan meesha wallahi horta kulay aan way dhici kartaa ma aragtay in la isleeyahay ma laga yaaba turkiga oo loo arko ma aragtay in uu wado mowqif ma aragtay waan waan ah meesha nabad ma aragtay sidii looga heli lahaa لغو احترامايو لكن دينا عكالينا هدي اد فيرسيد انتا بادان شعب كماركتا ودامادا اد سو شكتي دابعان كولي وحالغي يابا ان اي دلودو هودا كوكعان هدي لعلا ماركتا ground troops او توس اه ايميشا سو ديغان اي نقودان ماركتا ويلشو دي اما قبلو هودي ايميشا كونفوايان رجادا انو تركي وقوليستو وخريفة حفتر ماشا كسارو يو dhinacyada kale ama kooxaha kale ee laftooda dagaalada ka wada Liibiya dawladda Liibiya oo Faisal Siraj hoggaaminayna ay sal isku istaagtay iyadoo Turkiga garabsanaysa rajay inta lagba laga qaba taas meel ku qor 190 adiga ha 190 Haftar inuu ma aragtay daaqada ka bixi doono kaliya laga yaabo ama u tahay kale waan in ma aragtay aan danihiisa wato waxa laga yaabo haduu yiraahdo okay aan turkiyo ha qorsheega waxaan ka bedeli ha qorsheega waxaan ka bedeli doonaa bal miska aan soo wada fariisano ama geedka cabaq aqa ma maaragtay abaqa ah nahos feasible aliyan wayahay waxa aad loo hadalaya dabcan isbedel ayaa jira dhinaca dagaalka isbedelkaasi dadka qaar baa xamaysan yihiin waxaaba ugu muhiimsan waxa weeyeen khaliifa Haftar lagu qasbo maadaama uu dhowr jeer miska kaga kacay dawladda caalamka qoonsan yahay wadamadii dhaxdhaxaadinayay إلا أقوليسيو على ذلك لو سارو إنو وضع هذا الأقولادو تاسي أوان لهوبين حالكا أي سلقان دونتو أما أي قدام بين دونتو وايه حالكا سنكا يقود بينا شاكادا سيلا حريرتا ودنكا ليبيا إيو قلقلتو ينكا سوكاية مددكا تاقنا إيو دوردها كالدوان عالمكا إسكو هيا انتبه